madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dinidu uga digay in la qaado xayiraadaha loogu talagalay la dagaalanka faafida corona virus isagoona walaac ka muujiyey in xaalada ay ka sii dari karto haddii ay taasi dhacdo doctor tradus ayaa sheegay in dalalka caalamka ay ka fajignaadaan khafiifinta xayiraadaha xitaa in kastoo ay dhaqaalaha saameyn baan ku yeeshaen xayiraadahaasi sbain iyo talyaaniga oh dalalka yurub uu sida baan u saameeyey fyraska korona ayaa haatan labaduba waxay khafiifiyeen qaar ka mida ay kusoo rageen dalalkooda guud ahaanba dunida waxaa lagu xaqiijiyey haldhibic lix milyan oo kiis oo cudurka coronafirus docor trods oo ka hadlay magaalada geneva ayaa sheegay in hoosudha xanuunka covid laga dareemay qaar ka mida dalalka yurub waxa uuna sheegay inay jiraan qorshooyin lagu khafiifinayo xayiraadaha kuwaasi oo idmr u h o kala shaqaynaysa dowladaha caalamka balse ma ahan in si shaqhsiya loogu dhaqaaqodmaxdm